Uska maalinta caruurta Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada ayaa soo agaasimtay munaasabad ballaaran loogu dabaaldegay maalintani waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliyeed ee Cabdirashiid Ibraahim Abdirahmaan mas'uuliyi kale oo ka socda jaamacadaha dalka ugu horeen munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliyeed ee Cabdirashiid Ibraahim Abdirahmaan iyo xubnaha ka tirsan mas'uuliyiinta wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland waxaana ka mid ah dadkoodii xasuusanno xusno maalinta u astaysan maalinta caruurta Afrika oo sanad kasta la xuso 16 Juun oo sanad kasta maalintaas la xuso ujeeddada la xuso iyo afkaarti ka dambeysan oo Mustafa si faahfaahsan runtii uga waramay sababta xuska maanta loo sameynayo in uu xusnaa wax kale ma aha waa inaan isxasuusino isaga waranno dadaalada iyo caqabadaha haysta caruurta iyo dadaalada caqabadaha faraha badan ee caruurta haysta wax lagaga qabanayo iyo sidii caruurta loo caawin lahaa. Waxaan ogsoonahay caruurtu ama da'dan caruurnimo waa xilliga ugu fiican ee la tarbiyeeyo, la jiheeyo mustaqbalka ubadka iyo caruurta uu dal leeyahay, qaran leeyahay. Maadaama ay tahay xilliga ugu fiican inay tahay xilligii la tarbiyeynayo in la isxasuusiyo dadaalada loo qabanayo iyo caqabadaha haysta runtii waa arrin lagama maarmaana sababaha ruux xusinana waxa weeye caruurtu waxay u baahan yihiin waxbarasho inay helaan caruurtu waxay u baahan yihiin inay cadaalad helaan caruurtu waxay u baahan yihiin inay helaan caafimaad waxay u baahan yihiin inay helaan goobo ay ku ciyaaraan si ay mustaqbalkooda iyo riyooyinkooda ay runtii u rumeeyaan xuskii kale inuu qabo jannay sallallahu alayhi dabcan maalinta caruurta Afrika halkan waxaa jooga maanta oo idhihiinu ay qabanayaan waa caruurtii xarunta dhaqan celintee maxamed mooge ee dabcan wasaaradda mas-uulka ka ahayd oo dabaaldega maalintan qayb weyn ka qaadanaya oo dabcan ka muuqato indhahooda iyo muuqoodaba isbeddel aad weyn dabcan waxaa xusid mudan in sanadkan waxyaabaha ugu mudan ee ah in xoogga la saaray ka mid tahay sidii caruurtii cadaalad u heli lahayd iyo in ilmo kasta oo muwaadin oo Soomaaliland jira uu helo sidoo cadaalad heli lahaa filogeedan ka shaqeyno dabcan waxaan cod dheer ku sheegaynaa oon meel walba ku gaarsiinaynaa in qof kasta oo muwaadin amba waalid ahaado amba dowlad ahaado amba qof muwaadin ah ahaaday in ilmaheena muwaadinka ee Soomaalilandarka aynu ugu dadaalno sidoo cadaalad heli lahaa maalintan waa maalin runtii qiimo badan isla markaana sanad kasta dalalka Afrika dhammaantood ay xusaan isla markaana lagu asteeyey inay tahay maalinta caruurta Afrika. Sanad kastana ururka midowga Afrika ayaa waxa ay soo saaraan halkudhig loogu talagalay in maalinta caruurta Afrika lagu xuso. Sanadkan halkudhiga loogu talagalay waxa weeye inay caruurta Afrika hesho cadaalad. Cadaalad maxaa looga jeedaa? Cadaaladda sideedaba waxa la yiraahdaa in qof kasta waxa uu leeyahay la siiyo. Cidaa uu ku leeyahay xaqin xaqa. Sidaas daraaddeed caruurteennu waxay u qalmaan inay xaqooda helaan. Xaqoodu waa maxay? Xuquuqaha ay leeyihiin ee ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka kooban waxbarasho, mid nolol, mid caafimaad, arrimahaas oo dhan. Waxaan runtii caruurtaan ula lahayn shirkaska oo runtii ah ciyaaraha aadka ugu maxayday madadaalada ugu fiican ee runtii waxyaaba badan lagu gudbiyo, wacyigelinta lagu sameeyo, oo meesha maanta laga qabanayo shirkas laga qabanayo. Walaalku oo dadaa imaada waxaan oran lahaa xirfadaas oo kale caruurta hal la baro kale hibooyinkii leeyihiin kale amba ah maxayday ah ee xaq ay farshaxanka xaq walba halaga dhiso si ay u noqdaan bulsho markay intaa ka waaweynaadaan iyagu isanfaca shirkadda Dahab Shield waxay macaamiisheeda meel kasta oo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaareynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda ama base goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya appka Talk Remit sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo diraa ku heli kartaa adeega eDahab